الله نحرستي وحمانتا مغالادا عيرقابا اسقران لوغو سمييي مرحوم ورسامي چاما علي او مالن تيشالي كو غيريو دي مغالادا عيرقابا وحنا مرحوم كا اسكيسا كاسو قيب غلي مسوليين كاترسان حكومة دا سومالي لان مدحدا غميدا علماء الدين وحقراد ايسيدو كالي ددوينة كالي وحيساقونا اسكا كاسو قيب غلي او غوبچو كاها افايين كا مدحوينة سومالي لان محمود ورسامي چاما او ابيه وها الله نحرستي مرحوم ورسامي چاما علي وغورينا وحا هالكاسي كادلي اسلام مركاسينا او تعسيي اهلادي قرابدي ايو قودهان قرانكي وكبحي مرحوم كاسي قار كاميدا مسولين تي ايو وحكراتكي اسكي ساكسو قيب غلي مرحوم كادلتي ورسامي چاما الهي نحرستي چناكا ورابي نين بوها واناكسن وانوغنهي نين وديد بوها عالم كنسوو يمي يمانتو دنتين واتكا قران ايسان inu nin wanaagsanaha nin walba waa garanaya eel gaabana uma kala hadlin oo waad aragtaan waxa weeye wanaag halkaas ka muuqda ilaahay naxariisii jannada ka waraabiyo dadkii iyo sabir dadkii yeelkii uu ka tageen sabir iyo iimaan ka siiyo warshaba chaama caali muuse taariikhdiisa dadku way iska wada garanayaan cumrigiisu ilaa 90 jir meelaha bana waa noqolaya meelahaasu noqolaya 12 buu la dhashay isaga ugu dambeeyay nin taariikh la buu ahaa nin wadanka ka soo shaqeeyay buu ahaa nin gobolnimada ka soo shaqeeyay buu ahaa nin ganacsade ah buu ahaa nin halgabaa ah buu ahaa nin halyeey ah buu ahaa nin la yaqaan buu ahaa nin hadal yaqaan buu ahaa wuu ahaa nin ilaahay diintiisa ku wanaagsan waxaan maanta joognaa tacsidii ama aaskii amiir warsamo jaama cali muuse oo ku geeriyooday khamiistii shalay degmadan ceergaabo maanta waa jimcad tahayna aan ku tukanay oo aan aaskiisii joogno marka hore waxaan leenahay usaga jannatul firdaws ilaahay ka waraabiyo amiin jannatul firdaws ilaahay ka waraabiyo amiin waxa maragu ah warsame wuxuu ah horta amirku umada reer sanaag salaam waxaan halkan saxsi uga direyna warsame chaama cali muuse oo maanta ku geeriyooday ceer gaabo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tagay waxaan leenahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo wuxuu ahaa doon wanaagsan oo ilaahay yaqaana oo xaq u hadla oo xaq darada diida ilaahay ha u naxariiso run kale isugu yimid maanta shamar iyo imaam allah inaga siiyo nin wanaagsan buu ku suntanaa dadka wanaagga ka shaqeeya buu ku suntanaa dadka xumaadiidka buu ku suntanaa ehliyadiisii qaraabadiisii shamar iyo imaam baanu leenahay ilaahay qabriga ha u nuuro innagana samir iyo iimaan allah ka siiyo wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxay gobolka sanaag waxaanu ka tacsiyeedeyna dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo gobolka sanaag dhammaantoodba waxaanu leenahay samir iyo afhayeenka jamhuuriyadda soomaalilandba waxaanu leenahay samir iyo iimaan allah ka siiyo isagana qafriga jannadii allah ugu allah u ballaqo warsame jaama cali muuse ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wuxuu dhashay 1937 wuxuu ku dhashay deegaanka yufle 1919 ayuu yimi magaalada ceeregaabo halkaasuu malcaamad quraankiisii ka bilaabay 1917 wuxuu u shaqeeyay waaxda beeraha ee ingiriiska oo markaa dhulkan haystay markaas ayuu uga sii gudbay isagoo 3 sano u shaqeynaya waddanka cadan ganacsi buu ka bilaabay 10 sano cadan ku maqnaa ganacsigii ceergaabi uu la soo wareegay marxuumkii ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wuxuu ka soo shaqeeyay dib u dhiskii qarankan halgankii qarankan iyo dib u heshiisiintii beelaha walaalaha ah ee Soomaaliland warsame jaama cali muuse ilaahay uu naxariisto waxaanu ka tacsadeynaynaa wixii ummad tiqiin iyo dadkii uu ka tagay iyo ummaddii cayaladiisii iyo Soomaaliland iyo gobolka Sanaagba tii warsame jaama cali muuse innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun wuxuu ahaa oday aad iyo aad nabad ugu suntan wuxuu ahaa oday dhaqameed ka tirsan gobolka Sanaag waxaanu leenahay dad eheladii qaraabadii dadkiisii samir iyo iimaan gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay xamse warsame jaama cali isagoona ka waramay taariikhda aabihii allah u naxariistee allahi raxmaani raxiim inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun ilaahay jannadii firdowsa ha ka yeelo ha kii uu ka ugu deeqo aabe warsame jaama cali muuse oo itiisii noqotay maalmadkii khamiistii maantana oo jimcaana guri galaya aabe warsame anoo ku hadlaya afkii dhashiisa oo gaadhaysa inta uu dhalay inta nool 13 qof iyagoo sii dhalay 112 qof ama 112 qasmo aabe haddii aan taariikhdiisi wax ka yara taabto aabe wuxuu dhashay 1937 isagoo ku dhashay deegaan ay xukunto degmada ceergaabo ama magaalada madaxda gobolka sanaag ee caasimadda u ah ceergaabo wuxuu 12 jirkiisi ku soo noqday oo yimi degmada ceergaabo oo magaalo markaa magaalo yar ahayd
xilligan uu ka arimayay dawladdi Ingiriiska ee gumeystaha wuxuu macaamadiisa ka bilaabay magaalada Ciirigaabo isla waqtigii dhowr iyo soddonkii afartanayadii wuxuu aabe ka qayb qaalay ama uu ka qayb qaatay dawladda Ingiriiska qaybtii beeraha waaxaheedii kala duwanaa isagoo muddo dheer u shaqeynayay aabe warsame jaamac wuxuu ka sii gudbay shirkadii rabshiga buurta rabshiga ka shaqeynaysay ee macdanaha ama guraysay shimbiraha macdantooda ee markii dambena ka guurtay isagoo markaana uga sii gudbay xilliga geyiga cadan ee Ingiriisku xukumayay halkaasoo muddo uu joogay markii dambena uu ganacsi kooban ka bilaabay aabe warsame wuxuu ku soo noqday geyigiisii hooyo isagoo ka soo degay magaalada madaxda mayd xilligaas ahayd xeeb shidan xeeb furan xilligaas uu ugu soo gudbay degmada Ciirigaabo kana sii bilaabay ganacsi isagoo u kala dhaxay cadan iyo Ciirigaabo ganacsigiisa yar sidiina ugu sii waday markii dambena isagoo ganacsigiisa wata dalka markii dawladdii dhexe burburtay wuxuu aabe warsame ka qayb qaatay isagoo ganacsigiisa wata oo ahaa madax dhaqameedkii danta iyo dadaalkii dulqaadka u qaatay inay go'a u huwadaan sidii geyigan dhasha dhalan doontay anigu waan ka mid ahay isagu dhalay Allaah yarxamar raaximine sida uu badbaadi lahayd inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarsi Star TV Ciirigaabo.